anti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa khiyaarta hawada nagalaha socotaa ku soo e dhowaada warbixin kooban oo aan isku barbar dhigayno ciidamada maamulka tigreega iyo ciidanka milateriga dalka etoobiya kuwaasi oo muddadii labada sano iyo siyaadada ahaydah ee lasoo dhaafay iyaguo isu uruursanayay mid walibanah uu diyaar garow xooge ugu jiray sidii midka kale uu u muquunin lahaa amaba uu meesha uga saari lahaa

وجوه رين بحيز الوزراء هاتل كيتو بيا بي احمد وحا حيدتا او سي بي سراكيشي او غوس الرسي لنا هو جامين تعيدا كاملتا لغادل وحنا سراكيشا سي كاملة هاتل يي هي غيدا كنبات سويدا يا سيردون كاتل جنرال كيتاتو وصفا يا تري هي غود غيدا كاملتا لغيتو بيا جنرال سامورا محمد يونس لبدا سي جنرال jeneraalla kale oo kasoo jeeda qowmiyadda tigreegah ayaa gebi ahaanba uu meesha ka saaray waxaana arrintaasi ay noqotay mid si weyn ah ay u qaadaa dhigaan saraakiisha iyo khubarada ku takhasusay dhinaca milateriga kuwaasi uu saadaaliyey qorshaha raiisul wasaare abii axmed uu ku doonayo in uu xidiidada uogu sibo gebi ahanba hoggaaminta kala duwan amaba hoggaamintii sare ee kooxda t f

تاسي او كردغان اه انا جنرال كي لو مغا عابا يدى إيه مدى دل كاسي يتو بيا او ها ميد ما قارسار اه او آن سامين بادن كولن هاي نهو بيامي دا اي لن كا دفاع دل كي تو إيه بيا بنا عاكلا نبات سويد دا ياسردون كا دل كي تو ابي احمد جنرال آذن محمد او كسو چي دا قوم يد دا حمار دا كاسي او ها تن قود اي لن كا ملتر وحي انتاسي كدن بي الوزارة أبي أحمد وحا ومدقلي سيدي وقوي قلها قبيا هم بأود بي قوح لتي بي ألف أي قدح لهايدا وقام انتاك لدوان عيدا مضا دل كيتو بي وحانا قرشه قرشا وقوم بقعدري دي بو هبا انتا هقان كا عيدا مضا دل كيتو بي أقارهان سراكيشا سراكيشا سرا دح يو وليبا سراكيشا هو سي waxaana bannaanka loo diray boqollaal ka mid a saraakiishii dhexe oo kasoo jeeday qowmiyadda tigreega kuwaasi oo lagu beddelay saraakiil ka soo jeedaa qowmiyadaha orommada iyo axmaarada arrintaasina waxa ay keentay in kooxda t bl f ay dib u gurato iskuna aruursato magaalada makaleh iyo guud ahaanba xarumaha kala duwan ee deegaanka tigreega

وحنا أرين تاسي أي نقطة يميد سيوينا هؤسو شعب أحضي قودة هام با قودة هاضل كيتوب يا يدا أولو أركيين ريز أبي أحمد تلابوين كأو قادة يوه أي موتين يانا أما بأيهين وكوه وكو دون يو إن أود وكو أرول سدو سا هسا سيدو كلا ريز الوزاري أبي أحمد وحا أقلابي تبا بريستا عيدا ما عصبه أو دل كيتوب يو يالان يو قارهان عيدا kuwaasi oo dowladda faransiisku ay ka caawisay dalka etoobiya waxaa garab socday tababarradaasi tababarro kale oo loo fidinayay ciidammada kala duwan ee dalka ethoobiya gaar ahaan ciidamo cusub oo lagu soo biiriyey milatariga dalka itoobiya kuwaasi oo uu ra-iisul wasaare abi axmed oogu talagalay in uu meesha kaga saaro saraakiisha iyo weliba ciidamo tiro badan oo iyagu kasoo jeeday qowmiyadda tigreega kuwaasi oo si, si weyn oogu dhex milmay arrimaha siyaasadda وحانا تلابو ينكو قاضي ريز الوزاري <سؤال> أبي أحمد وميشا كغساري سامينتي سامين تي آي سراكيش يولي با أسكر تاكسو چه دا قوميات دا تكريغ وقود حلا هايين كذا مدى دل كيتو بيا يولي با دينا عا سياسة دا قدبا كوح دا تي بيا لف ايا دن كيدا يدونا وحا اي ودي أبابو لدينا عا إذا مدى آه وحانا اي أوليين ومنان دل يرا آه وكسو چه دا قوميات دا تكريغ كواسيه أولاقو حريي mucaskaro iyo saldhigyo milateri oo tababarro aan caadi ahayna loogu furay kooxda t b lf waxa ay olole xoogla u galeen sidii ay u askarayn lahaayeen dhalinyarada kasoo jeeda quumiyadda tigreega gaar wa ahaan kuwa waxbartay iyo weliba kuwa iyagu soogjoogga ahaa waxaana ay xeryaha tababarka u direen in ka badan boqol iyo konton kun oo askari kuwaasi oo dhammaantood baa kasoo qarinkabiyey xeryaha ciidanka milateriga lagu tababaray ee maamulka tigreega ciidanka tigreegah ee ay iyagu sida gaarka u tababarteen waxaa garab socday ciidamo ka badan soddon kun <imitation> oo kasoo jeeda qowmiyadda tigreega oo qayb ka ahaa ciidamadii difaaca kaga jiray xuduuddah dalkaasi eretereya uu la wadaago deegaanka tigreega waxaana ciidamadaasi dhammaantoodba ay ku sugan yihiin haatan dudaha deegaanka tigreega iyaga oo qaar badan oo ka mid ah ciidamadaasi loo soo daabulay حدود الدجان كتجرج ولو ذاق <applause> الدجان كأحمر ذا الكاسي وايسكوهر فديانا عيد ما كسر كذا معمول كتجرج يقوى معمول كأحمر ذا سدوا كلنا أيضا كيف جينا عيد ما ذا من التجرج كوحدة تي بي ألف إيو حكومة دا أوكر وذين كوية هاي الوزاري أبي أحمد يا الله بدي سنة صورنا في وحا أبحي يدقال لنا عا أفقا

waxaana maalinimada maanta a loo ballansan yahay <muchas> kulan aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan labada baarlamaan ama labada aqal baarlamaan ee dowladda federaalka ah ee dalka itoobiya kuwaasi oo ka doodi doona tallaabada laga qaadayo kooxda tblf waxaana si weyna loo hadalhayaa in baarlamaanka dalka itoobiya kulanka uu maanta yeelanayo uu ku amri doono in kumannaan ciidamo milateri ah loo diro dhinaca iyo maamulka tigreega si ay maamulka tigreega dib oogu soo celiyaan gacanta dowladda federaalka ah ee dalka itoobiya oo gebi ahaanba uu ka baxay kooxda t b lf oo iyaduna ka jawaabaysa kulankaasi ay maanta yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka dalka itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay si cad uga hortegi doonaan iskuday kaste oo ka yimaada magaalada adhisaaba iyo maamulkeeda waxaana ay sheegeen in shanta oktoobar wixii ka dambeeya waa maalinnimada maanta ah ee ayna jiri doonin wax dowlad ah oo dalka ithoobiya ka jirta sidaasii daraaddeedna uu noqon doono abiy axmed ra-isal wasaarihii hore ee dalka ithoobiya iyaga oo dhinaca kalena sheegay in ay lamahuraan tahay in shucuubta kala duwan ee dalka ithoobiya ay isugu yimaadaan kulan looga arrinsanayo xaaladda guud ee dalka ithoobiya isku soo wada duube marka aad isbarbardhigto ciidamada labada dhinac waxaa muuqanaysaa in mid weliba si weyn ay ugu diyaargarowday

ayna ka faa'iideysteen hogaamintii toddoba iyo labaatanka sano ay gacanta kusoo hayeen ee guud ahaanba dalka etoobiya sida ay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dalkaasi etoobiya gaar ahaan magaalada adhisaaba ciidamada milateriga etoobiya ayaa iyagu waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo milateri oo muujinaya inay isu diyaarinayaan dagaal ay ku qaadaan maamulka tireega sidoo kalena ciidamada maamulka tireega ayaa iyagu horay waxa ay ogu sii sugnaayeen xuduudda deegaanka <kung> tigreega uu la wadaago itoobiya inteeda kale taasi oo ka dhigana in xaaladda dalkaasi itoobiya ay noqon doonto mid aan la saadaalin karin afar iyo labaatanka saac ee inagu soo foolleh waa haddii baarlamaanka labadiisa aqal ay go'aamiyaan e ra-isal wasaare abi axmed uu kooxda tblf iyo guud ahaanba maamulka tigreega dib oogu soo celiyo gacanta dalka itoobiya iyada oo la adeegsanayo xoog milateri

ooiyagu tira ahaan aan badnayn balse isku dayeya in ay iska difaacaan xudud kaste oo ka timaada dhinaca magaalada adhisaaba ee xarunta dalka itoobiya si kastaba ha ahaatee baarlamaanka dalka itoobiya labadiisa aqal ayaa lagu wadaa saacadaha inagu sofule in uu soo saaro go'aan mor rasmi ah oo iyagu jahayn doona xaaladda dalka etoobiya kuwaasi oo si weyna loogu badinayo in ay ka mid noqon doonaan tallaaba milateri oo laga qaado كحدة تي بلف يدو ها تنا كعال تاجين إسا حكومة ده كيا هي رئيس الوزراء أبي أحمد قام ذا كسر بحفرد قال أقل البرلمان كذل كيتوبيا ومان تيالنا يوم تل حسنة أكذب قضي الله أودريه أو ذو حد كلاس عندهن تان وركا يوربحنا ذا ذنبه وربحنا ذا مذا حبنا تي في